munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay deegaanka Ijaara oo ka tirsan gobolka Galigabeelay. Munaasabadani oo lagu caleemay saaray Aaqil Maxamed Aaqil Maxamuud Aaqil Cute ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabeelay. Wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland Cuqaal Salaadiin iyo waxgarad aad u tiro badan waxaan ay dhamaantood ba iska daba mareen hadalo dardaaran iyo duco hadalo isku jira dardaaran iyo duco halkani maanta waxaynu isugu nimid eenu caleemay saaro Aaqilka. Aaqilku maaha mid cusub oo maanta lagu sayamaha waynu u ducaynaynaa si uu barakoobo muddaba waa soo shaqaynayay waa sandana fac weyn oo muddadheer soo shaqaynaysa wey maxamed waa nin dhallinyaro ah waa nin aad u firfircoon waa nin aan u soo xulay qoyska looga soo xulay inuu yahay nin buuxin kara maanta shaqada loo caleema saaray halkan maanta waxaynu isugu nimid inaan caleema saarro Aaqil Maxamed Aaqil Maxamuud Aaqil Cute oo ah saldanad soo jireena waqaashii dhaqanka ee soo jireenka ahayd ayuu ka soo jeedaa inay Aaqilka aanu soo xulay haddaanu nahay beesha reexaad ee soo jireenka ahayd inay nala qaataan oo la shaqeeyaan oo soo dhaweeya waxaanu caleema saarnaa Maxamed maxamuud cute oo ah tirsiyadii 27 oday ah Aaqilka laga soo sheekeeyey maxamed maxamuud cute haddii aad keenteen waxa weeye waanu idinka qaadanay oo beesha jibriya boqol ka bidaya ama beesha gabli ka bidaya intii hore ee laga soo sheekeeyey caqligooda iyo xuquuqdooda halkan si wanaagsan balan loogu sharxay taariikhdana waa lagu hayay waxaa loo dardaarmaya nambar kow beesha loo dardaarmaya meesha waxaa leenahay waxaa la siibteen le maxaa asad cali salatu salaam wuxuu yidhi haddii aad laba saddex qof tihiin mid ka dhigta ulamr sidaa daraaddeed xadiiskaasaa dabakdeen maanta waxaa laga ka hambalyeynayaa Aaqilka cusub maxamed maxamuud cute oo aan leeyahay xilka maanta lagu saaray allaha buu dhib yareeyo Aaqil Maxamed Aaqil Maxamuud Aaqil cute waa saltanad dheer weeye oo abtirsatay waayta ugu da'da weyn leh uqaasha magacaabisteeda Soomaaliland gebigeeda waa uqaashii ugu horreysay waa uqaashii waxgaradka iyo ku soo abtirsatay garashada Sultan Maxamed Maxamuud cute waa nin soo jireena maahadi maanta la caleema saaray ee Sultan jiri weeye Aaqil jiri buu ahaa waxaan jecelahay inaanu hambalyayno anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka ee idin matelayay Aaqilka Aaqil Maxamed oonu nidhaahno hambalyo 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 talabaadna waxaan ugu weydiinanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mas-uuliyadda ku garab galo oo ku asturo annagoo ku kalsoon Aaqil Maxamed inuu caaqilnimada iyo mas-uuliyadda ka soo bixi doono runtuna waxa weeye xafladda tan maanta waxa ay daaran tahay ama munaasibadeedu ay tahay inaynu u ducayno Aaqilka ay inoo keeneen ee inoo soo xuleen ee hidaysatay madax dhaqameedka Aaqil Maxamed Maxamuud Cute ee beesha reer Guureed ay inoo keeneen inaynu maaragtay u ducayno waxaan leeyahay Ilaahay xilka lagu gartay ee lagu dhiibay ha kugu asturo waxa tahay inay nasiib badan oo uqaashii maaragtay gobolku ay u dhammaystiran yihiin maanta waxay diyaar u yihiin runtii inay ku taageeraan ama inay ku garab istaagaan wixii taliya tusaalaad uga baahato gabagabadii munaasabadani waxaa halkaasi ka hadlay Aaqil Maxamed Aaqil Maxamuud Aaqil Cute waxaana ka mid ahaa hadaladii bismillaahi raxmaani raxiim waxaanu caleema saarnaa Aaqilka cusub waxaanu iyadana aanu ducaynayaa beesheeda ii garatay inaan anigu caaqilu noqdo waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada gabeelay